هاوغل لسمي حالي عبار ساعات ومركة هايد الله بدي يبركي هبي نمو أيوة حق عن تلقو صور دقي هذا السنة العق يدوق متي كصور دعي هرجيزة وحنا نفوق أبناي وشاله هلقا الله بدي يبركي هبي نمو حالي نقاسي وصور دعي xoolaha soo dhacay waxay ahayd lacag iyo dugmati lacagta iyo xoolaha dugmatiyana wax ku soo dhacay gurigi aabihi oo ku yaala Hargeysa aan lacagta la sheegay soo dhacay ilaa inta laga xusan yahay waa lacag 20,000 iyo farshana markii aanu qabannayna waxaan ugu tagnay jeebkiisa شنكوني أفر بغلو دولار يلوغر شنكوني أفر دولار نمو كاش وحكولون كوغاني كاري فتيسة وترو تاي لبيا تمن تليفون لح و ايفون لحنا و سامسونج وي انت انا و كوكا و نجا انتي زا ان و هاكرون غانت كوكا و نجا و سيتي يغنى دومتي فرابدن و هي كوبي هين لح غوري فلشودي لح غوري و ابي لها فيلا شودي نوا وستي وعقلو ستا صدح بيروب شرعية دهو ديو دنوا ستا وها انتا دير نو تايوين عيد دكا فربادان او يقونا دكو دي دكو او دكو حكو ابنية نكاسي وها او صود عيد دي هو يقو قرقي آبيه هده لقمتي تاي هده العقد هايبا وها قلو سلا ورقا كوها ينو وبريش قال لك قلي لبني نو كله لبدي إنك هلا وحلا وقب تهر جيسة سداسة قاعد أنت مركا وديه صدق حدي عيد السنة ما من أنا وانا حق فوق أبناء لبني هر جيسة لقوا قبته إذن كبوليس كارهان قبل كن قبيلة يدك من دوت شالو اسكو حراني هذه اشترى له حوية قوبها اكو سوق بدان اما لا يوجد بدان ذاك الدبلياش marka sidaasaan ku qabanay eedaysanina gacanta ayaan ku hayna hadda ayaan u wareejin doonaa insha Allahu Hargeysa kulay dhacdada aad ila wadaagaynaa waa dhacdada waxaan bulshada u sheegaynaa Soomaaliland in aan cid kasto isku dayday inay baxsataan amba lid ku ah dalka jabhada Soomaaliland iyo hantida ummada in aanay baxsan doonin oo mid walba gacanta lagu dhigi doono inaha sunbaan la wadaagaya كل يوم بدن دي تليها صلدي قاعد نمي سيد بحود عين وأنا واجب عيدك بريسك سهرا عيدك بريسك أديات بيقول ما هسيني هين شقضاء قفتين وأنا واجب سهرا إني قفتان والله يقوم ذي ده كان يدل كم يقول عارتين شقضوا ذي بانه قفصتين أديات بانه يقول ما هسيني وها كلونه دريسين يسات تليها صلوك بشهقي إتك سوى سكوت ضيده إن يدتك يدلك وجيزته إن أنا بحسرين ولا سهريو ريبوتك مركين لزيو كهول قلي مركي بوا إلى هبا نوص خراد عن طال وجود جاي الحمد لله إتك صو إسكود أيضا إن شاء الله وان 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 كورت جينا وضدنا واحد بولي ومثل وضدنا ده إسكود هرجيزي وشاله وإسكه البول ويا وضد كاديد كوبين يدتك مريتان كيسو إتك صو إسكود أيضا إن بحسرتنا ما لاي كبح عيد كبيز كيني ميسو وايو نحن تعرفي بعض عيسى قوة عربي شوغان وشاري شوغان ما سيحنا يهاد الهبيجي وحيو سو شيء ذان وضم طيض يضل كدتك دتكيسة إن إلى ليان ويوحي عد وكي إلى ليان بيوسو شيء ذان إن إلى هم بني كهليان أبارك أمريكا كهلي ما إلى هم بني كهليا دل كود يدتكو إن كهلا نو بكرشيني صوب طوا
waxaad arkaysaa waa hantidii aabihi waa lagu qabanaya qof kale maxaad u maleysaa hantidii aabihi lahaa waa lagu qabanaya oo xadaya oo soo xaday to online maxaad u maleysaa xagga wax la marinaya marka dadkana xilli adag baa lagu jiraa oo uga digana dadka xilli adag baa lagu jiraa xilliga adag duruftu way adag tahay baahiduna way iska badan tahay baahiduna wax fara badan bay kicisaa marka dadku inay guryaha oo kale laga foojignaado dadka imanaya oo cidda dad aamina dadka guryaha jooga ay noqdaan oo laga warhayo markay wax dhacaan aan dheel lagu baraarugine sida telesomt oo kale marka dadkii oo kale markay inta badan dad baa lagu dhacaa ha lagu dhaca ciddaas waxa weeye waxay ka imansaa dadkeenna waxa lagu dhahay waxaasaa lagu siinayaa eegada isagii wuu guriga lacagtiisi wuu bixinaya marka wax dadka wax loo dirayo had iyo jeer dadkan ka shaqeynaya na dhibayna dadkaasaa ka mid a qofku marka wuxuu lacagtiisa ku bixinayo marka wadaatala soomaa intaa ku siisay adu lacagtaada iska bixinin laakiin adu waxaad isku daydaa inaad waxaad bixinaysa de wixii aad waxaa kana qaato wax kalena aad bixiso laakiin hawo haddaad waxaa ku bixiso hadhowna ha cabanin dhibaatada ugu badan ee ciidanka bileyska haysataa waa lacagtaa beenta lagu kala qaatay oo lacag soo dir waxaasaad heshay aroortiina si hordiy imana lacagta baa laga dhacay bu oranaya marka dadka waxaan uga digaynaa qof kastaa wixiisa hadda haddii lagula soo hadlo haddii wel lacag baa moolkaa soo gashay talasoom iga saar de isaga ku dhaka kugu yidhi adoo ha taaban hanala hadlin hungurina yuwid ka gelin way waqti masaareed baan ku jiraa hadda dembiyada bileysku qabtaa waa waxbuu xaday waxbuu dhacay gaari wax ka furtay iyo meel buu wax ka qaadayay waxaanu qabana kiiska bileysku qabtaa oo waxaa waqti adag baa lagu jira marka dadku ha ka foojignaadaan dadka dhibaatada ku haya ee ummadda sidaan u dhibaya way aabihii dhalay uu saa u galay cid kale ugu waraynaya marka dadkeennu ha ka foojignaadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka noocaasi oo weliba inoogu badan hadduu hagaaga jirku wada hagaagaya hadduu xumaado jirku waa wada xumaanaya halo haa maamo ma fiican tahay nabad hooyo iska warama hooyo waxaan ahay nin dhibaataysan gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto caruurtiisana ay kakaa joonaysaa haye hooyo lacagta intaan haystay moobeelkaaga kusoo dhacday miyaygaga kaasoo khaldameen hooyo moobeelkaaga maamul kusoo dhacen hooyo waan kuu soo celinay anigu hooyo garan maaye bal aan u yeedho hooyo kaygii inaan ahaa hooyo isug hooyo isug allah axmedow he hooyo he maxaa dhahay hooyo he hooyo nin dhiban ba hooyo ila soo hadlay wuxuu igu yidhi hooyo gabadh baa dhakhtarkaygiga fuulan kow caruurtiina waxaan dabka u saara mahay wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi de hooyo u celiyo waxaan doonaya hooyo waxaan umalaynaya de 300 mala gabadhunba hooyo lagu qalayay kontan hooyo ugu darkekekekekontokontokaya waxaa sima jiraane wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa haye deg deg unbay odhanayaan qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa aan kaa hubiye tuug xariif oo dhulka isa dhigaaya ayaa soo baxay esig wakaas waa kuu sheegay fariinta kuu timidba ma hadti sharciyaysnayd ee shirkadda kasoo baxaysay waa tu mobil laga soo diray noocan ay ku shaqaystaan ii soo dirbay kunaqood u diraysa anaa la hadlay kaadi halo tuugaagaas aqajaan ka ilahay dadkaa ka qabto uu dhigay hor markuu arkay inaan ogaanwaa tuug weyaan haddaba waxaan oo kale haddaad aragto xabaha ku degdegan xalaha u dirine xalaagaaga la soco ha maamil shirkadda telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tiraahda lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi fadlan hubi xadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid aynan aid oo dollara iyo sidoo kale 3 oo ah somalilan shilin macmiil moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho